maanta oo taariikhdu tahay 12 Juun 2023 waxaa noo qabsoomay shirkii gudiga joogtada ah sida caadada ahayd waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo kan labaad gudoomiyaha wuxuu markii ugu horeysay bogaadiyay gudiyada qaar oo runtii waajibaadkooda gutay si fiican shaqo wacan oo la imaaday dood dheer ka bacdi waxa laga dooday in ay gudiyada daba galaan shuruucdi golaha uu ansixiyay shuruucdi uu golaha ansixiyay si gudi walba uu u daba galo sharciga uu quseeyay iyo wasaaradii uu kala shaqeeyay si loo hubiyo shuruucdi la ansixiyay wixii dhaqan galay iyo wixii aan dhaqan galin halkaas waxa ka soo baxaysa isla xisaabtan waxaan la ogaanayaa shuruucdi uu golaha maray markii la ansixiyay ka bacdi maxaa hirgalay maxaan hirgalin wixii hirgali waayeen sababta caqabada meesha ay ka jirto si loo ogaado waxa kala warbixin laga dhageystay gudiyada qaar gudiga arrimaha bulshada oo kale oo runtii kormeel ku tageen gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha hoose ayagana warbixintii ay soo gudbiyeen waxay ahayd warbixin waafiya ugu dambeyn waxaa la isla go'aamiyay in maadaama lagu jiro xajkii xilligii waajibaadka xajka la gudan lahaa in fasax yar oo gaaban la galo uu ka bilaabanayo 15 bisha lixaad hadduu ilaa yiraa labada bishii toddobaadna dib loogu soo noqdo golaha si loo dardargeliyo howlihii u yaalay aqalka. هذه هذا أمهات سنتين.